ودلنيرو إن بدن شقلان أها بل سمان توحي كحمالان يان دكد مغالا حباد كهبيو ويا بياشو دو شيغي ترين إن يكون نعفين دونان دلان كودو سوكر يا دكد دو هبيو إنكستو أي سندسنين حدنا ماان توحا كدغا يبدا عدك لدوان وأي سوررتين غنع ستريير قلمدوغ أه قدوميها قبل كمود عبد الرحمن علي ديري إسحل إيا قدوميها كحيان كدق مضهب يا محمود عوالي ودكد دو تغيكا وعي قلين تشاقالها إيا قناع ستادا كوفي سقالي يطومن ورباتة بدن كوها يدونيد أيا شاقاي سيدا الله سعطانا الدين كنا كورونا فارسة أغر كدوي مركدات كو عي قلين أيا نوسى ميني ني شغالة إن شاء الله محرمانا صحاب جرنا الدين لا يرايدو كنترول عنا قوسى ميني ماركت بدي واقرني وأنا صعب أرني كستان هي سنقلب كي لو قلت لك علي وما ركت وحسي عبارها لكن دتك عماق ولا في كستان أفك عرتان نضاف ده إلى ليان وكوع يقلني هذا إن شاء الله تعالى ما دام أربوك حرية جدا وحرمنا إن سون أيضا الحرم ما دام عذر كواد وبقي سيس أولد وحرمنا الله صعنا وجد جوا إن عندك وش إنه هنا قلت لك على قاوي تعب شلا يو شو هو شهر نفطة إنه كلا قاوي إن ما كلا جفوا تجينا له أنا وش إنه كوا يقلني دست مش عين وشغالة أنا وش إنه وفق الله في العشر وش لو سكتها وأنا ما كبران شخص إنه كلا جب قاط هذا يدود فدر على كه إنتوا إنه كلا جب قاط هاي بحي وحول لو بعين إنه مدة سيدا هو يقلني هنا عم كتر من مال والبا سهلا ودفتي عن وعي قلنا ودخاتي عن الضوء وصوري النار بلاح وعن ما مكا إن لكي غير غاتسي ونقصة بون لكي غير غاتو تاليها عيدا مضى بدد قل مدوق علي عاتي أيا شاقي إني دكد دو يمادين سيدي أيوغان لهايين بد قبك شقالها لسعودي دون تكو صحرتي دكد مقالة ضهبيو أيا وحن صوب وغاني حيبتا وحن صوب في رني مركب دقية oo corona virus wax la yiraahdo oo umada lagu saladay aan rabnay inaan kontrolno hawliisa inkastoo sida naba sheegay caafimaadka aanan haysan qalabki waan soo kormeernay waan fiirinay checking baan marsiinay haddana shaqadu way socotaa insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan umada uga faa'ideyno in macnaha corona virus iyo waxyaalahaas laga sheekeynayo ay umadu ka dadaasho dhanka kale gudoomiyaha gobolka mudug Cabdiraxmaan Cali Diri Ishaq ayaa madaxda dowlad goboleedka galmudug ka codsaday in la dhiso dekad magaalada Hobyo isla markaana shacabku ay ku garab istaagaan xeebta marnaamaha waa xeebta galmudug baa ilaahay ku mannaystay Soomaaliya ma korayay ku mannaystay dhan kadib galmudug baa xeebta ilaahay ku mannaystay waxaana galmudug waxa la xeebtaas ayaa wax shacab lahayn oo dekad ahayn ee dekad macmiila baa deeyso wada geeyay bun baad ka deeyso wada qabon baa sakatay oo xamar lagu soo jeekimay oo uulka laga soo baaray dees xamar soo mar laan ma aanu galaaneen laakiin waxay soo martay bisho oo lagu soo jeekimay ma baahnaa waxa aanay u dalka uga faa'iideeyay asalka mas'uulka sarasaan tahay inuu uga faa'iideeyo oo maamulka iyo dhamma ay shaqada ka qabtaan waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu dalka uga faa'iideeyo shacabkuna inay madaxweynuhu ku dhiirigeliyaan in laga qayb qaato qof kasta oo reer galmudug ah dekadda ayaa laga sugin dekaddan waxaan rabaa inaan laga sugin madaxweynaha galmudug oo dowladda galmudug iyo dowladda federaalka aan waxaan ku talin lahaa qof kasta oo reer galmudug ah haddii tirada la fiiriyo qofkii uu bixiyo 50 dollar waxaan rabaa inaan ismi karto wax walba isku day wadada wada laga baqi jiray laga jiray ma dhismayso hal boor iyo konton boor iyo labaatan boor ku dhisan oo dagaalka xamar gaagaan u tagaya tan waxaan qabaa in dekad macbila laga sameyn karo reer galmudug ka fogaan karaan qof kasta oo reer galmudug aan waxaan ku talinaa inuu dhiibo lacag qadar ayaa sahal u bismillaah yaan ma idka kasin boos sheegay boos yaan laga sugin oo hadana reer galmudug aan isku tashanno aan wax qabsanno in walba ayaa isku tashataa inkastoo aysan fududayn in doonida saddex badeecadaha kala duwan ee ka dagaya saakay magaalo xeebadka Hobyo ay soo istaagto xeeb sababo la xiriira badda gunkeeda oo dheer iyo dekedda macmalka oo aan ahayn kuwa isku wanaagsan ayaa haddana xoogsatada magaalo xeebadka Hobyo waxay sameysteen xeelado kala duwan
way ku dajinayaan badeecadahan iyagoo isticmaalaya doonyaha yaryar ee kalluumaysiga ayay badda dhexdeeda ugu tageen doonida taas oo ay ku soo qaadayaan agabka kala duwan ee ay sido waxaan maanta noo bilaabay shaqo aan isugu haynay maalmo badan baddii baa noo furantay insha allahu doomihii hadda noo soo bilaabeen waxaan kaloo u mahadcelinaynaa shaqadan raggii ka soo shaqeeyey oo ugu horreeyo ganacsadeena weyn cabdijaamac dharas waxaan leenahay ilaahay maada kaaga siiyo shaqaduna way socotaa dhalinyar ahaanna waxa waaye faa'iido badan baa ka helnay maanta waa shaqaynaynaa boqolkiiba toddobaatan waa dhalinyaro waxaa shaqaynaya maantay mid ka hela xamaali iyo mid ka hela ii sheegay inuu doontiisa uusu ku soo xamaalo waxaan leenahay marka shaqadan waxay u baahan tahay dad cabdijaamac dharas oo badan bay u baahan tahay meeshaana bilaahidmo gaalkacyo ilaa iyo meel walba dadku hanti u haystaan meeshaan dekedu maanta in la maalgashado waaye doomaha hala keensto ganacsadada meel kale laga dalbanayana ganacsigana tanaan ka muhiimsan maanta aan leeyahay waa shaqaynayna maanta xamaaliga shaqadaanba maanta noo furantay dekedii way noo furantay waana shaqaynaynaa aad bayna shaqadu nagu socotaa maantay maalmihii hore wadanku waxa weeye waxa isbeddelka maantay fiican tahay dekedii baa noo furantay shaqadii baan wadnaa waxaana rabnaa dadka ganacsatada soomaalida inay shaqada soo badiyaan oo doonyaha noo soo rabaan maadaama maanta aan shaqo fiican helnay maalmaadkan waa soo saaranayna maanta xoogyaal looma tilmaamee madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa marka koowaad madax buu halkaas noo dhigay waxaana anagu muwaadiniinta soomaaliyeed oo horta ku dhashay ee ku barbaaray ee ku aqlaystay maanta dhagaxa noo dhisay rajaana dhisay rajadiina ila hadda ulima hayno waxaan magaalada uga degsannaa macbilkaasaa u jeedin ana doontaasaa wada hadda oo falbaasaa ka shaqeeya marka badarka asaa ku dejinaya meeshaasa nolol maalmeedkeena ku jira waxaan jeclaa lahayn laakiin in magaaladan balantu madaxweynaha naga qaado in loo ofiyo saadiq siciid nuur galmudug t v magaalo xabeedka hobyo